السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماني ونكسن هدي هبين تان هبين ونكسن مقالكي قدم بي واركتن سدوا أها يقابكو أها كلي مقال كسو حكو ترتمعي أمير قروح يقولي بقى كوكو والوك لبحي أمير بدسه ما دام أمير إيه بدسه هدا وحد ترتمعي وأميره يقولي بقى ماريش بيتي وفهمت سما صور كنا وامد كهدا أوجدين نمبر 1 يولي و نمبر 2 ayaa kala qoray نمبر 1 hadda waxaan ka dhigay Marish نمبر 2 waxaan ka dhigay Amira Qurux sida u jeedin adiga naftirkeen dhan comment iyo ku kala codeeya midke ayaad isleedahay labadooda aad bay u qurux badan tahay aslan horay idin kugu sheegay gabadha Soomaaliyeed way qurux badan yihiin totally ajeeb waxa laga yaaba gabadha muqaalka daawanaysa inay labadooda ka sii qurux badan tahay laakiin adiga fikirkaaga comment iga nagu la wadaag labadan والله بغفى عجيبة يا دوقة يا يا نخرح بدن بقول كيف بقول يا ديله وح ما لقي خوا كرو إلى هم ركز جنك هدي أكو عصب تاي سبسكرايب صار برامج كينا مشوا نوكسي سعدونا حدرتنا يعني نبلا إلى هم ركز مرحبا نسيسن يي اسم أندر أوكي بن يحيى اسم إيجي إيجير أوه أوكي هنجي تشوكوزل بير إكي بير بير أوكي هنجي تشوكوزل بير إكي بير بير أوه شور مرحبا يو شور بير بير تشوكوزل تمام تشكرك أوكي لبضان هذا واحد دورتين نمبر 1 وأنا ماريش إلى أمريكس بدي هين لغة الإنجليزية أنتوا لبضان مو كهاد اللي كران مركا أصحابك اللي تلوه ودي دونا Hello, مرحبا. مرحبا. نسيزن. I have a question. Sim. Efe. Efe. Hangi çok güzel bir iki? Kimle konuşuyorsun? İkisi de kötü. İki. İkisi de kötü. İğrenç. İkisi de iğrenç. Okay, bir only. Bir iki. İkisi de beğenmedim. Bir. Ben beğenmedim. Sen ne? Bir. Bir çok güzel. Ha, bir güzel. Okay. Sen? İkisi de bad. İkisi de bad. Vay. Ne gel? Lümdüdü dörtey. midne wuxuu taagan yahay hal qof oo galiya wax laga qab karo malahan yaa labo asxaab waaye mid wuxuu doortay labadooda midna hal qof oo galiya doortay ilaahay barkis wax laga qab karo malaha markaas marhaba marhaba nisasin isim barish barish han chocozel beer iki beer iki iki okay amiro doortay iki chocozel tamam tashakkur way dhikan waxa doortay asaga leh amiro soo ilaahay barkis way socotaa ciyaarta adiga dhan committee nagu la wadaag labada qofood midkee doogaaga wallahi adiga ilaahay barkis kaalis kaarag hala hala habibi kif alhal bidi asalkum su'aal okay ismak mahammad mahammad min ajmal ithnan wala wahid wala wahda wahid wala wahda wala wahid la wala wahda akhtar wahid bas wala wahda ya sheikh akhtar wahid اثنين واحد خلاص واحد واحد تمام وانت انا على جمال بعرف انك اجمل هذا حرمه من اجمل اثنين واحد ولا واحد واحد لازم اختار يعني ايه واحد واحد من وين انتم اوزبكستان اوزبكستان تحكي ام اوزبكستان مواليد السعوديه او مواليد السعوديه اي والله انا من الصومال ما شاء الله اي والله شكرا شكرا ايش اسم قناتك يحيى يحيى وين يوتيوب ايوه تمام الحين نضيفك هذا الحين اللي قلنا شيء بكره ان شاء الله صرنا مشاهير يعني ايه صرتم مشاهير هلا والله يحيى هنتر هنتر اي مولد بالسعودي ابوك سعودي ولا لا نحن كلنا اوزبك اصلا اوزبك ومولدين بالسعودية اي والله حلو وين ما طلع يوتيوب بالانجليزي اكتب انجليزي ما اعرف لغه الكفار انا امسك ما لغه الكفار جود وير يو فروم I am from Turkey. Oh, Turkey speak Turkey, English. Not Turkey. That is good, man. What's your name? Isim? Azat. Okay, hang Saint Jokuzel beer iki. Beer. Beer. Evet. Okay, isim? Hamza. Hamza, hang Jokuzel beer iki. Beer. Beer. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Rica ederim. Tamam, tamam. Benim sevgilim var, başka bir yerde yayınlanmaz değil mi? It's Somali channel, that's my channel. Okay, okay. Yeah, thank you. Nasılsın? İyiyim abi, sen nasılsın? İyiyim valla, isim? İbrahim abi. İbrahim, hangi çok güzel bir iki?
من كاجستر بيري كي هانك بشرى والله كالي اسم امري امري هانك جوكوزل بيري كي بير بير تمام تمام تشكر يا درب بو قدر تمام تشكر شكو güzel mazın bir şeyler sonra ya vay liga soo doortay asagala hal ciyaartu way adag tahay wax laga qabo karbala I'm sorry just 1 minute listen okay you speak english no bu yoz okay isim arman arman hang çok güzel bir iki bir sen bir one one bir iki okay no sir one diyor three is you yes okay teşekkür ederim teşekkür ederim tamam okay ligas trio tagay trio bala asaga le wa aragta soo baa kale qof kale ma shuu joogto wax laga qabo kar malahan qofki kale oo ayaga la socdale already wuxuu dhaliyo labadooda niyo ma doora karo ma fahantay wallahi adiga li taala laakin hal ayaa wuxuu doortay number 1 waana marish ilaahay warkis wax laga qabo kar malahan ciyaartu kale wuu waad agtahay adiga muqaalka daawanaya dhan comment waxa uu la wadaagtaa dooqaaga number 1 number 2 midda dooqaaga question for you and beer iki hang joqsel beer beer iki hang joq beer yes beer always one tamam kulli goodo waxa doorteen number 1 ilaahay barkis adiyad waxa soo garnaa qaybta u dambeysay ee barnaamijkeena natiijada kulli waa aragteen gabadha badisay qofta aala tartansi lehen commentiga nagu la wadaag adiga muqaalka daawanayo fikirkaaga waxa nagu la wadaagi kartaa commentiga marish iyo waliba amira qurux number 1 iyo number 2 ay kala yihiin midee ayaa dhilaheed way qurux badan tahay kulli labadooda aad u qurux badan yihiin waxaan leeyahay waxba la idinkama qaban karo waxa waxay aaday barnaamij challenge waxa weydiinayay ajaanibta fikirkooda ku aadan labada gabdhood qofka door lahaayeen muqaalka kamerada waxa iga caawinayay daadir waxaan leeyahay aad u maasan tahay mr daadir ilaahay markiisdi kulli barnaamijkan intaas ku ogeeyay commentiga la wadaaga gabadha xigta ee aala tartansi lehen gabadha guuleysatay tan kulli ta dambo xiiso iyo xamaasad leh sidaas iyo waxa aad leeyahay nabadgelyo والله اذكى باي معلومه نكسن دمانتينا